الله هو نحريسته وحبالها هلايا دولت كبري عاصمة هرقيسة أسقر لوجو سمية جرنا المرحون محمد علي شري أو كم يدها سياسيين تسوماليلان دورك كالدوان كسوقاتي هرمارنتا يدسمها قرن كتشمورية تسوماليلان جناسة مرحوم جرنا محمد علي شري وحكا قيب قلي مدحينها تشمورية تسوماليلان مدني موسبيح عبدي قدوميها قولها وكيلة حمنا كم يدى قولها وسيرة سياسيين حلدبانو أقويهان علماء الدين يا قيب بدن أو كمدة لبين تبشر الجمهورية الصوماليلان. مدن موسى بيح عبدي مدحونها الجمهورية الصوماليلان. أي كور رمي تاريخ ذا. وجرنال محمد علي شري كلها قرن كجمهورية الصوماليلان. يسوع مدحونه جريدي سنة كتعسيدي قيس كيسا غرابدي أهلدي يجودهم بقرن كجمهورية الصوماليلان. إن الله وإنا إله راجعون. كل نفس دائقة الموت. وأنت واحد شونا آسكي محمد علي شري. و آها من مگا سومالی اردن مگه اصلاً یه قانو چنارا ملتری آها سیاسی آها اقوامیان آها انتی دبمرا اضیاش نبوده سومالی آها اقوان آنوسکه هر مادون سلامون برتر و حیوگو ریشی کی بورم مرکان وحها وفتگی کیم ارگابو ارگیده ودی مرکان هرگی سو امکای سو دسای نبوده بریا و شر بذک سو گلی halkaasoo colaad xoog ka jirtay soo dambeeyay oo aha tagin degan oo madaxnimadu aanay ku weynayn oo xataa markuu madaxda ahaan in mutawaadic ah ayo ninka sheekeynay maanta wuxuu yiri wuxuu ninkii u horeeyay afoona ku yiri haba si aad barinkii ku yiri iyagoo malaha laba sano meesha haystay war goormeen dadka ku wareejinayna waa naga balan qaadno modern ku wareejinay ninkii loo baleeray waxa la yiri waxaan ka muuqatay intii damba tani wuxuu ahaa xil aan ahayn kuna magacaabo dawladda أنت بدل نسوق أشوفه أو وري وأنا ويري سنة قبلني أو ألف دينار تجيبك صدق سنة سنة نبض كشقيء ذات كيسو أروريء وح بدل نبض سوينا كتر وها سأذين ما أو ويا لما نروك أشوفه أم لاير ما يو إن العركي محمد أم لا حفيز تولدتك أما أي بدل سياسة سركا حتى هدي له يروح رجل ما متكتر إن السوق سنة أشوفه وش ذات أبوه كرسون غير عادي أقول قبي waxaan taasoodirina qoyskiisi arurtiisi orihiisi family-giisi oo dhan qoyskoodii dhan qaranka Soomaaliland Soomaali oo dhan si taqaanay nin weyn oo haybad leh ayaa dalka baxay ilaahay waxaan uga barayaynaa inuu naxariis jana ka waraabiyo halka waxaan u nahay ilaahay ergo inuu naxariisto oo naxariis jana ka waraabiyo inagana inooga doona naxariisto inta ka horaysa inuu naxariisto dal iyo dadba ilaahay nabad iyo khayr iyo nabad iyo barwaaqo ay nasiyo roobka ardu joogaa mid khayr qaba gudoomiyaha golaha wakiilada baashe maxamed faarax wasiirka warfaafinta wacyigelinta dhaqanka ee jamhuuriyadda soomaaliland saleeban yuusuf cali koore wasiirka hore arrimaha dibadda professor yaasiin xaaji maxamuud xiir faratoon gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani cabdirasaaq khaliif axmed maayirka caasimadda hargeysa cabdiraxmaan maxamuud caydiid soolteelko iyo siyaasi axmed cali casuwe oo ka hadlay xabaasha dusheeda ayaa iska dabamaaray doorkii wanaagsanaa ee marxuun jarnaal maxamed cali shire uu ku lahaa horumarka jamhuuriyadda soomaaliland iyagoo allana uga baryay inuu naxariistii janna farduuse ka waraabiyo maanta waxaynu joognaa aaskii maxamed cali shire waxaa laysku waafaqsan yahay wuxuu ahaa nin oday oo degan oo dhaqanka yaqaan oo eeda neceb oo dadku isugu mid yahay waxaana tacsi u dirannaa waxa weeye soomaaliland oo dhan eheladiisii caruurtiisii faamiligii oo dhan waxaan leenahay ilaahay sabir iyo iman hayna ka wada siiyo wayna ka wada dhintay waxaanu halka ka tacsidaynaynaa geerida ku timid jeneraal maxamed cali shire jeneraal maxamed cali shire wuxuu iskuulka la qoray 1946 waa lodkii ugu horreeyey ee deegaanka laascaanood laga qoro iskuul waxaana macalin u ahaa cumar carte qaalib ina khaawi iyo ragga uu ka mid yahay muuse xaaji diiriye wuxuu dugsiga hoose dhexe ku qaatay degmada shiikh markii dambena wuxuu u aaday jaamacad militariga ah dalka ingiriiska iyagay wada socdaan ismaaciil aale abakor iyo axmed saleebaan dafle iyo ragga leh markii dambena wuxuu ka mid noqday saraakiishii ciidankii la odhan jiray xoogga dalka soomaaliyeed ee intaaynan kala soo noqon aynu isku ahaan jirnay
مجا عصومالي هلال بدون بوينتو ميلتيري كوتشيري كاسو قبطي او اي كامي دا هايد تاليها اوركا ايضا كمالها ماركا لي اوربوها ان اوركا سو قبطي اوركي بايدابو وجيد وين ميلي هذا دجنا يا اوركي بلدوين ماركي دمبي انقلاب كل سميني اسماعيل على بكرسودو اي شيغي وحال لو سو بدلي مغارده حمر وحال لو ديبي خردي لو اورن جيري راك راك وحالو قيمايا ان تي خردي لا قبطي دلكا انقلاب كهبينكي لسميني اسغا يا اسماعيل على بكر ايا منا مغارده قبطي منا اوبريشن كا جو قراس بدن بو قبطي انو ااد ما ودا غرانايو لكن وزير كا غناسيغا اي غودوبيه ايو هوغانكا مالياده اي حزبغا ايو ان اي دي سي ايو gobolada dhexe markii dagaalka 77 socday wuxuu bayskiisu fadhiyay magaalada leeyahay Beledweyne iyo Jowhar halka ayuu dagaalka 77 ka hoggaaminay la galay Soomaalidu inaa aan ka garanayaa inii markii dambana ragii kaanka ay kala hareen ayuu noqday isagoo aan darajada laga dhigin lana xirin ayuu suuqa iska mar jiray markii ay isqaban waayeen qoladii meesha haysatay waafayn hoggaaminay wuxuu aan ku ahaa runtiinin nabad jecel inaan isla weynayn nin dhaqanka Soomaalida aad u jecel aad iyo aad baan runtii uga tiraynsanahay Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Cali Shire sida la wada ogsoon yahay wuxuu ka soo jeedaa qoysaska caanka ku ah ama waaweyn ee reelaas caanood haday tahay xagga ganacsiga haday tahay xagga waxbarashada iyo tacliinta iyo dadka ka dhashay nin caan buu ahaa waxaan kaliya u oranayaa intaan ka xasuus lahayn anigu markii uu dowladda kamid ahaa ee golihii kacaanka loo oran jiray Soomaaliya uu ku jiray nin degan oo asluub leh oo aan xukunka ku talax tagin awooddeeda awoodaha uu siiyay khibrad aan lahayn maxay tahay aad dadka u ixtiraama ka xishooda aan wax kibir lahayn oo dadku kulligii wada saaxiib iyo ulo yahay ehel buu ahaa oo aad u wanaagsan aad qayb weyn uga qaatay shirarkii nabadaynta ee Soomaaliland iyo dejinta sagaashnadii Cali Shire ee run ahaantii Maxamed Cali Shire ee wuxuu ahaa nin weyn oo qiimo badan ku leh dalka Soomaaliland ee dhamaan geyiga Soomaalidu degto wuxuu ahaa shakhsi muhsin ah oo in badan samafalka iyo nabadda ummada ka shaqeynayay markii uu xilka hayeyna qiimo ku lahaa oo macna ku lahaa oo ku muuqday ilaahay waxaanu gabarnaa cibtiisa inuu wanaajiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin da'iqatul maut maanta halkan waxaan ku aasaynaa jannada maxamed cali shire ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo aniga ku hadlaya magacayga ka qoyskayga iyo ka shacabiga Soomaaliland ba waxaan taasi u dirayaa qaranka Soomaaliland qoyskii uu ka soo jeeday facaweyna iyo dhamaan inta Soomaaliya taqaanayba jannada maxamed cali shire wuxuu aanu weyn oo ka soo shaqeeyay dawladihii siyaad bare waqtigii dambana ahaa nabadaynta ka shaqeynayay badan dhamaanta waxaynu joognaa aas qaran ee nin weyn oo Soomaaliland ka baxay Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Cali Shire sidaa la sheegay wuxuu ahaa dadkii ugu horeeyay Soomaaliland wax bartay wuxuu ka mid ahaa hoggaamiyeyaashii ciidankii Somali Scout ee Soomaaliland la ilaahayd markii dambe ee inqilaabkii uu ka qayb qaatay ee golihii sare kacaanka uu ku biirayna nin hadal dhiiran oo waxa khaladka ku dhiiran oo tilmaama arinta khaladka oo aan ogolaan buu ahaa waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo sabri iyo iimaan nin Ilaahay buu ahaa markaan ka hadlo xagga cibaadada de kullaan kuntunkii sanadood ee ugu dambeeyayba waan arkay oo kitaab waxaan ahayn maalintu dhintay baad ka garataa maalin wanaagsan buu ku hay ehelkii qaraabadiina sabri iyo iimaan baa leeyahay.